waxaanta dharkii ciidda loo iibiyay ilaa 4 cunug oo kamida qoysaska agoonta ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana dharkani ciidda bixisay gabar muslimada oo ku nool dalka Mareykanka isla markaasina diiday in magaceeda la sheego waxaana ugu talagashay inay ka farxiso maalinta aanu farxaynin caruurta agoomaha ah ee ciidda walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida ayaa sidoo kale laga doonayaa inay caawiyaan caruurta agoomaha ee ku nool magaalada Jowhar si ay ula farxaan caruurta dhigooda ah maalinta ciidda waxa ka mahadceliyay una duceeyay deeqda dharka ay ugu talagashay gabadhan muslimada ah hooyada dhashay caruurtan iyo caruurtaba walaashay ku ma soo taay in meeg dhar i toorbay dad ka shasha usna ma istanya to iyo oo isoo sheeg maxa ma ali haymaad ma haysta dharki iid ma lagu gadi hay u duceya dadku gadiya insha Allah magaca nimca hay nimca iid mi iide hay maxa lagu gadi salaan ikoon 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 isoo wal ixjab ma dharki iid waysta ma magaca awd ali dharkiid ma lagu gadi ay maxaa wadaa dhar iyo sawal sirwaal fano iyo kabaabad miya walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida ayaa barnaamijka shaashaha keer waxa ugu baaqaya inay caawiyaan kuwa aanan awoodin inay farxaan maalinta farxadda ee waajibka ah waxana ay barnaamijkan u soo marin karaan markaasi sadaqaadka la xiriira inay dhar u iibiyaan caruurta agoomaha ah عبد الشكور شاشة أفريقيا كابل تي في جوهر